assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa, wa barakaatu subax wanaagsan dhaawadayaasheena dunida ciyaaraha tube meil ba joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka saakay maxaa cusub oo ada kaleaad uga barateen r katunida ciyaar ube waaankusoo qaadanaa wararka ugwaaweyn dunida kubada cagta kulamada la ciyaar rikooadi laga bartay wayaabbadanii badan oo unida ciyaaraad uga barateen iyadona marwalibaa egitawar waaagao iibada aya caaw in rura adu daiamaran qodobo xiisa badan ayay aruurtan ku daawaneysan waxaa kamid ah xidiga liverpool maxamed salax oo la weerarayo islamarkaana halyey hore oo liverpool uu isagu weerar galay mnchester nited oo aletol la garaacay brcelo ofakatay tbaar e muxu kayii aakooted mx kayii nwlverhamptom ee m nited garaacaa muxuyii qodobadaasiyo kuw kale xidigokategi doonmachester ted awey heli doonta ayaa barnaamijka idinkugu hena haddii aan ku bilowno qodobka ugu horeeyaha steve nicoll nin haliyey ah hor usoo maray kooxda ku badda cagta ee liverpool halina iyo xidiga hore ahaa ayaa isagu waxa uu weeraray xidigga caanka ee maxamed salaax kaas <laughs> oo isagu uu ku eedeeyay xidigan intayadiis hoose u dhacday islamarkaana bandhigii laga rabay uusan la iman ninkan labaatan gool ayuu dhaliyay xili areedka dhammaan tartamada oo il marka la fiiriyana bandhigaasi maha mid xun todobaiyo toban gool waxay kamid taha horyaalka wadanka ingiriiska ninkan kulamadii ugu dambeeye wax mid ka maqnaa goolalinta isaguna sideed kulan ilaa iyo haatan aan la haynin meel ciribyajaan uu dhigay islamarkaana garoonka laga baafinayo nikoloo isagu waraysi siinayay jarrada miror ee wadanka ingiriiska ayaa wuxuu yidhi maxamed saraax isagu wuxuu waayay caqligiisa ama caqli la-aan ayuu noqday ama waa uu caqli beelay sida ninkaasi uu leeyahay saraax suurtagal maaha marka la fiiriyo xilciyaareedka dhamqaybtiisa dambe isagu inuu aada iyo aada u xumaado saraax isagu ma dhihi karno anigu waa uu xumaa dhammaan xiliyaareedka laakiin taasi waxay tahay mid uu isagu xun yahay qeybta dambe ee xilciyaareedka

ninkan dulmi badana oo salaaxiyaabala saas loogu qoxoya ninkii goosha sanadkii hore goolasha u dhalinaya hadda haatan la edeynayo marka odaga waxaa waaye sanadkan waa lagu dhegan yahay sidaas daraaddeed waxauu yidhi ninkan ma awoodo in shabaqa goole uu soo taabsiiyo arintu waa aad iyo aada mid umuraga leh ayuu yidhi waxaan dareemayaa liverpool siday noqon doontaa yaa gool u dhalin doona ayuu yidhi kani wuxuu ka mid yahay lafdhabarleeda markana firino liverpool waxay haystaan saddex weerar sidoo kale weerarku waa mane frmino iyo salax hadalkiisa ninkan isagoo sii wata ista wuxuu yidhi arintu liverpool waxay tahay weeryahanadaas <muchos> kaliya ku haysta mani vrmino marka lagasoo tago salax laakiin city iyagu waxay haystaan diga waaweyn marka la fiiriyo weerarkeeda silva iyo weliba xidigo kale stalin aguero jesus iyo kuwo kale oo goolalin kara sia daaad waxadhihi karnaa city ayaa ku guuleysan kara horyaalka oo kooxda ku bedcagta liverpool kuma guuleysan karto waa halyii hore aniga mahayaa nin idinka idin ciyaari jiray oo nicol layirahdo ayaa isagu sidaas le o city ayaa kooba ku guuleysanaysa ayuu leeyahay

سند حتى كفي عيا مرك الله في ريو بقبة صوابته ما هابرنيك كجرانك لكن راحة كجرتة يا سدة وجعلها كوحدة يا حماسة ديسة waana xidiga adagtin lasoo helo sidaadaraadee aadaa muhii hareer marka la fiiriyo manchester united waaweynoon hareer kooxakubadacat aricgerman ninkan ayaa sadx sano oo hehiiaga marengterlink maata aya horyaaa wadana pain n laga doonakoouadcaulguraanaydoonya wayna adkaan doontaa nin barshn ay dalbatay inuudiido si lami real madridn soo dalbadaan bagbo o ilaa haatan dalab rasmi aan laga soo gudbina isaguna wuxuu leeyahay waa baxaya iyo waa xaudhow

manchester united dagaal lagu soo dhuftay iyaduna booskeeda afraad inay weyso ayay dhici doontaa oo mar kale jalsi haddii caawa soo badiso waxay noqon doontaa mid kaalinteedii lagu yaqiinay kaalinteedii lixaad kaalinteedii jose marino markii uu jooga booskoodii ayay unoqon doonaan hadii jalsi ay badiso

manchester united haddii aan noo eegno warar kale oo xiiso badan ayaanu idiin henaa laakiin horyaalka wadanka spain iyo talyaaniga ayaa la ciyaaray milan uve iyo indonesia aaa odene ayaa ciyaaray goligoli isla dhaaf wayin kalerina iyo uventus ayaa

uadagtabulguran laakiin ciyaar waali ayahayd sideed gool ayaa layska dhaliyay kooxda kubada cagta bulgurana ayaa goolka ugu horeysa daqiiqadii labaiyo tobnaad philip cotini ayaa u dhaliya lixiyo toban daqiiqana malcom ayaa u labeeyey kooxda kubada cagta evalreal ayaa samuel waxaa usoo laabtay daqiiqadii saddexiy labaatanaad ciyaar waali ahad oo difaaca kooxda kubada cagta barshoona bastamir ahaa laba iyo lab waxaa ka dhigay xidiga toco cambi kaasoo ka dhigay koxda kubada cagta ee barseo mid barbaro laga helay daqiiadii kontonaad mar kale ayaa loo saariya sadealaga dhigay dadaylabaad koxda kubada cagta ee barcelo waxaa loo afreeyay goolka sideeaa markaarygdhiga carlos baka xidigii hore milan laakiin meel uu messy joogo weliga haka shakin mesyba haduu garoonka ku jiro ha isdhihin mesy ma noqonayso ciyaartu waa laga badiyay o waqti walba ayuu badeli karaa kubad laad xora loo dhigay manaha isaga rigoor taay adhii karaa rigoordi mesy xidigaa kale wa ku adkaan doonta waayo xidig ka fiican oo booskaas soo maray xitaa jiniiniy marka la fiiriyo sida u dhalinayo xidigan wa wax cajiib runti marka la fiiriyo iyo laadadkiisa xorihndohli waoobay maa daqiiqadii sagaashanaad ayuu laad xora dhaliya sidoo kale isla sagaashan iyo afar daqiiq waxaa dhaliyay louis alberto suarez oo kubad shuud ahayd cajiib ahayd islamarkaana sida u u dhaliy aayd mid kamid a qaabka ugu qurux ee loo dhaliyo haddii aanu eegno waxyaabihii laga yariy toobraha kooxda kubadda cagta wolver hampton ayaa isaga wuxuu yihi nuno santos

laakiin waanu ku faraxsanay daqiiqadihii ugu horeeyay ia iy shan iyo toddobaatankii daqiia ugu horeeyay bandhiga laacibinteedu ay soo bandhigayaan ay yiri

matig iyo weliba jones oo markii dambe beddel lagu keenayay rashford ayaa laga waayey oli wuxuu yidhi hareera iyo waliba rushford waxay ahaayeen kuwo iyagu dhaawac ku maqna marshall waxaanu ugu talagalay in bedel aan kusoo geliyo isaguna runtii waxaan doonay buu yidhi

manchester united waxaa laga siiyey ninkana hore usiiyay afar roose iyu ku daldalay xidigaheedu waa matac mata iyo weliba xidiga kalarbail haatana lagu daray xidiga caanka ee ashleyang

w ga tirsana kulamada sagallabaatanaad ee horyaalka barshy waxa heysta haatan todoban aiio wtodobaatan dhibcood maralagaala dhibca hogaaminta horyaalkagyadhibcoo madrid la ciyaaridoonta ernesto verd tobaraa kooxda kubada cagta ee barso aya wa isag ka hadlay kulanka ay ciyaartii waalid ahayd ee ka dhacday islamarkaana cajiibka ahayd waadaaroo koodakubadacagt vlr kulamada

mara xidigan uu fadhiya kadka waxauu sheegay ninkan b k afar jaale inuu qabo islamarkaan hadii ubuuxsama kulanka atletico uu seegi karosiada wutimaamay in ii oogwt wbooamua watiga munaasibka marwab in la helo me wheegalaadka xurta dhaliya inuu ahaa mid cajiiba islamarkaan si weyn uga caawiye kooxda kubada cagta ee bulguraan

with the actor